waxaan bilaabayaa war saxaafadeedkii. Marka insha allahu war saxaafadeedku wuxuu ka bilaabanayaa shirweynaha wadatashiga bahda waxbarashada soomaaliyeed oo ku aadanaa 13-18 bishii afraad 2022 war saxaafadeed. Markii ay burburtay dowladdii dhexe 19-kii, aqoon-yahanadii ku haray dalka waxay isku xil saareen soo noolaynta adeegyadii ka burburay bulshada sida waxbarashada. Dadaalka aqoon-yahanada waxbarashadu waxa uu badbaadiyey ubad badan oo ku milmil ahaa dagaalladii sokeeye, taas oo suuragelisay in dalku u jihaysto nabad, xasilooni iyo dib u dhis. Mirihii ka dhashay dadaalladaas waa midka maanta lafdhabarka u ah horumarinta dalka maanta ku naaloonayo, horumarinta dalka uu maanta ku naaloonayo. Hadday ahaan lahayd nabadgelyada, siyaasadda, dhaqaalaha, isgaarsiinta, caafimaadka iyo waxbarashada. Bahda waxbarashadu waxay muddo dheer ku taamaysay in la helo dowlad kaabta dadaalkooda. Hase ahaatee, waxaa nasiib darro ah in dowladdii laga sugayay inay dadaalka bahda waxbarashada u samayso shuruuc ilaalisa xuquuqda waxbarashada gaarka ah, una dhisto hay-adihii horumarin lahaa waxbarashada, ay maanta ku wajahan tahay ama ku hawlan tahay waxyaabo burburinaya wixii ay soo dhiseen tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Waxaana ka mid ah 1. In sharci ilaaliya xuquuqda waxbarashada gaarka ah aan la dhaqangelin. 2. Waxbarashadii gaarka loo lahaa laga dhigto ilo dhaqaale iyo mashruuc looga qaraabto hay-adaha iyo dalalka taakuleeya waxbarashada, in aan wax horumarina lagu samayn waxbarashada dalka. Deeqdii waxbarashada dibadda aan si cadaalad ah loo maamulaynin. Xogtii ardayda ee loo soo gudbiyey wasaaradda waxbarashada federaalka, in badan oo ka mid ah aan gacanta lagu haynin. Arday badanna ay arrintaas dhibano u yihiin. Si joogto ah loogu gacan dhaafo dugsiyada ay gacanta ku hayaan hay-adaha bahda waxbarashadu. Khalbagi waxbarasho aan ku habboonayn waxbarashada dalkeenna loo adeegsado qiimeyn waxbarashada gaarka ah. Halka aan ku celiyo, halbeegyo waxbarasho oo aan ku habboonayn waxbarashada dalkeenna in loo adeegsado qiimeynta waxbarashada gaarka ah. Waxaan walaac ka muujinaynaa qabsoomidda imtixaanka sanadkan marka la eego culaysyada ku gadaaman imtixaanka iyo wada shaqayn la'aanta wasaaradda iyo bahda waxbarashada. Arrimaha aan kor ku soo xusnay waxay keeneen in bahda waxbarashada gaarka ah isugu yimaadaan shir wada tashi ah intii u dhaxaysay 13-18 bishii afraad 2022, si loo falanqeeyo dhibaatooyinka haysta waxbarashada dalka. Talooyin lagu toosinayo hannaanka waxbarashada na loo gudbiyo hay-adaha waxbarashada dowladda. Waxaa ka mid ah talooyinkaas in si degdeg ah loo sameeyo xeer waxbarasho, lagana talageliyo hay-adaha waxbarashada gaarka ah. Si degdeg ah in loo dhiso hay-adihii horumarinta waxbarashada dalka sida kormeerka guud, xafiiska cabashada, guddiga imtixaanka qaranka iyo kulliyadii tababarka macallimiinta. Deeqaha waxbarashada dibadda loo maamulo si cadaalad ah, loogana faa'iideeyo ardayda xaqa u leh, loona sameeyo guddi maamulo oo wada jir ah. In la sameeyo agaasinka waxbarashada gaarka ah, lagana soo magacaabo bahda waxbarashada gaarka ah. In la ilaaliyo madax bannaanida waxbarashada gaarka ah. Ugu dambayn, bahda waxbarashada waxay soo dhaweynayaan aragti kasta oo togan oo horumarin ku sameynaya laguna tayeynayo waxbarashada dalka. Wabillaahi tawfiiq, bayaankii maanta aan soo saarnay intaasuu ka samaysan yahay. Bayaanku waa afgubaadaysan yahay, laakiin xanuunku intaa waa ka badan yahay. Laakiin bayaanka waxaan rabnaa midaan waxna dhibin, waxna dhaafin inuu ahaado, inuu wax dhibo ma rabno. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay haddii
falaadka caruurta yararka ah wasaaradda jooga dhalinyarada iyo wasaaradda iyo gobolka ay ka baaqsan waayaan inay muxuu ahaa joojiyaan ficilada aan wadajirka u shaqaynayn inaan diyaar u noqonno inaan u baqayno wasaaradda iyo gobolka keligood inay wax dhigaan ubadka soomaalida hadday deeqayaan iyagu inay deeqaan annaguna aan muxuu bannaanka ka istaagno inta insha allah mustaqbalka. Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.